dalka Colombia waxa uu ka mid yahay dalalka ugu khatarta badan marka aad eegto dadka shaqaalaha ee dadka kale caawiya ee jilicsan. Ugu yaraan 283 qof ayaa burca dileen 2020-kii. Waxaan idinaynaa qisada haweeneyda la yiraahdo Fanny Escobar waxay tusaale u tahay dagaalka Colombia. Waa la kufsaday, si xunna waa loola dhaqmay, waxayna ku qasbanaatay inay magaceeda beddesho. Waxaa kaloo la dilay 2 ka mid ah wiilasheeda, balse haddana waxay go'aansatay inay cafido qowlisatadaasi nolosheeda cadaabta ka dhigay. Waxayna u gooday caawinta haweenka bulshada ee dhibaataysan. Warbixintan waxaan idin ka digaynaa inay ku jiraan sharaxaado iyo falal xoogis iyo farxumayna oo qaar ka mid a daawadayaasha suurtagala tahay inay dhibsadaan. Fanny Escobar waa hogaamiye urur ka jira Colombia oo caawiya haweenka dhibaatada ka soo gaarta weerarada iyo dilka. Shaqadeeda khatar badan ayay leedahay. Ugu yaraan 232 shaqaale arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa lagu dilay Colombia 2020-kii. Dhaqdhaqaaqayaasha waxaa inta badan loo beegsadaa inay difaacayaan bulshooyinka ay u hanjabaan burcadda hubaysan. Balse caawinta dumarka Fanny waxay u tahay muhiim. Cid caawisay ma jirin markii la kufsanayay. Waxaa soo baxay rag waxyeelo baahsan u geysanaya dumarka. Way kufsadaan oo dilaan. Aniga oo keligay ah oo beertayda jooga oo uur leh ayaa nin ka mid ah raggaas ii yimid. Fariskiisa ayuu ka soo degay oo igu yiri galab wanaagsan diyo ma isiin kartaa. Waxaan u doonay biyo markii aan soo laabtay laba nin ayaa gurigayga hore u soo galay. Gadaashayna ayay taagnaayeen. Shan kalena way soo gelayeen. Waxaan ku iri maxaad igu samaynaysaan? Uur ayaa leeyahay. Sideed ayay ahaayeen. Laba ayaa albaabka ilaalinayay, midna qaybta hore. Horjoogahooda ayaa iqabtay oo idhunkaday, kadibna sariirta igu tuuray, kadibna halkaas ayuu iigu tegay wixii uu doonayeen igu sameeyey. Waxay igu yidhaahdeen isdifaac maadaama aan xoginaa. Dariskayga ayaa arkay anigoo wejiga dhulka ku haya oo dharna xirneen. Ilmihii ayaa igu dilmay, dhakhtar ayay igeeyeen. Wuxuu igu yiri ilmaha ayaa kugu dilmay. Ima su'aalin haddii lay kufsaday. Anna waxba ma dhihin. Weligay sidaydii hore ma aan ahaanayo. Markii hore heese jecel ayaan qaadi jiray, nolosheeda inta ka dhimanna dhaawac ayay ii geysteen. Sheekada Fanny ma ahan mid kayra caadi ah. Boqolaal kun oo haween ah ayaa faraxumayn la kulma, taas oo ka dhalatay dagaalka hubaysan ee ka jira Colombia. Waan cafiya, ayay tiri raggii i dhaawacay. Nolosha way nagu adkayd, balse taa darteeda ragga uma nacayno. Dhanka kale, waxaan doonayaa in ragga ay xusuustaan in haween ay dhaleen, ay gabdhala dhasheen, ayna dhalaan. Waa inay ogaadaan in qayb dumarka ka mid ah ay ku jirto, markaana ay fahmaan xanuunka dumarka. Taasina waa waxa aan u oynayo sinaan. Dhibbana ayaan ahaa, balse hadda waxaan dareemayaa haweeney noloshee u soo laabatay inaan ahay. Waxaan dareemayaa sida balanbaalista oo ilaa inta ay garba ka yeelato oo ka duusha halkeeda ka soo bixin. Caawana waxaan idinkaga tegayaa warmihii cirkan idhahdaa mise gantaalada soo dhacaya. Waxa weeyaan cirka ayaa isqabsaday walaalac iyo hilaac. Waa koonfurta Florida iyo jasiirada Bahamasba laga arkayay. Waa arkaan waa warmaha cirka oo hawada ka soo dega. Xusuusno wararka ugu dambeeyay BBC Soomaali waxaad ka helaysaa bbc.com/somali. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.